ra-iisul wasaaraha waddanka maleeshiya dato sama naji ayaa waxa uu soomaaliya ugu deeqay lacag 100,000 oo dollar ah oo lagu deeqay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii 14 Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. lacagtaasi waxaa ka gudoomay ra-iisul wasaaraha waddanka maleeshiya safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi maleeshiya Abuukar Cabdi Cismaan Mardadi. waxaana abuukar hadda uu qadka telefoonka si toos ugu jira isagoona waraysi siin doona telefishinka Universal isla markaana ka hadli doona lacagtaasi ra-iisul wasaaraha waddanka maleeshiya ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. mudane safir mi maqashaa ku soo dhawow telefishinka Universal bal waxaad inoo faahfaahaysaa lacagtan 100,000 ee dollar ah ee aad ka gudoontay ra-iisul wasaaraha waddankaasi maleeshiya ee lagu deeqay dadka waxyeelada ay ka soo gaadhay qaraxii 14 Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. runtii ra-iisul wasaaraha dalka maleeshiya dato najiib cabdulrasaaq 100,000 oo dollar ayuu ku deeqay shacabka Soomaaliyeed ee runtii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii maanta Zoobe ka dhacay bishii Oktoobar 14keedii oo ilaa maanta 350 qof ka badan ku dhinteen boqolaal kalena ku dhaawacmeen. runtii ra-iisul wasaare aad iyo aad arrintaas u ka xumaaday wuxuuna tacsiib u soo diray shacabka Soomaaliyeed dawladda madaxweynaha prime ministerka xukuumadda iyo dadkii oo dhan oo intii wax ka soo gaareen oo dhan isagoo maartay uu rajeeyay intii dhimatayna wuxuu yiri naxariis iyo janno ilaahay u barinaynaa intii dhaawacantayna wuxuu yiri ilaahay maartay bogsiino degdeg ilaahay siiyo marka wuxuu yiri anaka ka xun arrintaasi mar walba diyaar waxaan u nahay inaan maartay u fidino taageero iliyo hooba walaalaheen Soomaaliyeed oo islaamka oo runtii dhibaatada gaartay shacabka Soomaaliyeedna waxa maartay u tacsiyeynaa inay maartay insha Allah arrinta maartay dhibaatada hatta haysato ilaahay maartay degdeg uga qaado waxaana runtii arrintan uu sheegay inuu maartay boqolaal maartay dad Soomaaliyeed oo macna dareen u dhintaan xaq ma aha wuxuuna cambaareeyay dadkii maartay falkan geystay al-shabaab iyo argagixisadii kaleetoba marka wuxuuna leeyahay diyaar u nahay inaan garab siino dhinac walba haddii dhinac ciidan ay tahay haddii dhinacii dhaqaalaha haddii tahay haddii taageero siyaasadeed ay tahayba wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed inaan garab istaagno wuxuuna yiri markan kelima arrintana runtii taageerada markan kelima aha 92 runtii dawladda Maleeshiya ciidamo u soo dirtay Soomaaliya oo maartay oo dhinacii maartay taabkuleynta dhinaca raashinka iyo dhinacii soo celinta xasiloonida dalka marka kalena waxa maartay dhinacii abaartii 2011 oo dhibaatadii abaarta ka dhacday Soomaaliya sidoo oo kale wuxuu soo dileen dhaqaatiir iyo daawo iyo maartay iyo raashinba haddana markii maartay 2017 wuxuu soo diray 100,000 oo kale oo dollar oo ugu talagalay dadkii maartay waxyeeladii ka gaartay abaarta sidaas oo kale waxa dalkan hadda joogan ilaa maartay ilaa 8,000 oo arday wax ku bartaan oo runtii aad iyo aad loo dhaqaaleynaya marka wuxuu leeyahay dhinac walba waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno shacabka Soomaaliyeed horta intaas uu yiri marka anigoo ku hadlaya magaca afka madaxweynaha prime ministerka xukuumadda iyo dawladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed mahadnaq ballaaran ayaan u jeediyay ra-iisul wasaaraha taageerada mar walba shacabka maartay Maleeshiya iyo xukuumadda Maleeshiyaba oo garab istaagaya maartay shacabka Soomaaliyeed waayahay mudane safir maxaa kale oo aad ka wada hadasheen ra-iisul wasaaraha Maleeshiya marka laga reebo in lacagtaasi tiradeeda ay gaarayso 100,000 ee dollar ee ugu soo yabohay dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay qaraxii 14 Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho waa sidee xiriirka Maleeshiya iyo Soomaaliya runtii waxaba xiriirka ugu weyn hadda maartay Maleeshiya iyo Soomaaliya waxaba dhinacii waxbarashada waaye ganacsigana maartay arrintaasna maartay runtii waa arrin hadda maartay qabanqaabadeedii waxaas lagu jiro marka laakiin arrinta hadda ardayda oo viisooyinka shacabka Soomaaliyeed oo qofkii maartay yimaada toos ayaa airportada laga siinayaa iyadoo maartay lagu xujeenin dalkeena maartay ayaa viisa ku qaadanaysan waxaas marka arrintaas oo dhan waa arrin hadda maartay dawladda Maleeshiya markii horena maartay runtii taageerada noocan mar walba u fidin jireen haddana waxay yiraahdeen wixii ardayda ku saabsan
iyo wixii caafimaad ku imaanayanba mar walba waxaan diyaar u nahay inaan u fududeyno ayaan dhaweytana waxaan is aragnay markii amarka baxay kabacdi agaasimihii guud maaragtay immigrationka waa is aragnay isaa naftadiisa arrintan ka wada hadalnay wuxuuna ballan qaaday in wax alla wixii culays jira iyo wixii kaleeto maaragtay baahida dhinacii maaragtay fududeynta xagga viisooyinka in shacabka Soomaaliyeed loo fududeyn doono marka dawladda Malaysia mar walba garab ayay taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed haddana maaragtay wixii alla wixii maaragtay loo baahan yahayna dhinaca tababarada iyo dhinacii maaragtay nabadgelyada waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan waxaana rajeynayaan inay maaragtay prime ministerka madaxweynaha in dhawaan ay martiqaadi doonaan Malaysia lagu martiqaadi doono wax alla wixii maaragtay xiriir siyaasadeed iyo wixii dhinacii horumarinta labada dawladood insha Allah ka wada hadli doonaan mar dhow aad buu mahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Malaysia Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi oo telefoonka igugu waramayay